war saabta wadi salaam aya meel kasto dunida ka joogtaan oo bal ku surwaada habeenkii iyo warkii gudambay kabaldaarga soo qaada doonaayo haye seti wadigu unu yahay hawshaada qabso haddii isku kuftar waa lagu yaaba liverpool shii xoog badan way soo badiyaan iyadoo maxamed salaah iyo ninkii dias laga yaabay kar iibsigu waa shidan yahay war horta kar iibsigu waa cimaamadan yahay barcelona londoski ha aamin walaal man city halan xaqiiq wayan real madrid mbappe waa la hubaa lukaku oo baxaya iyo inter iyo akhbaarad kale fanni baa ka mid ah oo aan u eegi doono saaxiibayaal subscribe-kana sare ku jiray ku xusuul ku jiray share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibada ciyaaru jecel bal barnaamijkan u gaara soo gudbinta barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya askuni.com macmiil haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka turkiga waliba qiimo macquul ah ku sarow shirkadda askuni.com oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka turkiga booqo xarumaha shirkadda ee muqdisho hargeysa garoowe gaalkacyo baladweyn jawhar baydhabo iyo istanbul kala xiriir nambaradu shaashadda kaaga muuqda ama booqo websaiteka www.askuni.com ka dhigo askuni.com wehelkaaga turkiga saaxiibyaal wadi salaam ayaayo bal liverpool baan soo sugaynayo kolley wixii ciyaaray kacbaar kasoo sii doonaa iyadoo liverpool ayaa adkaatay ciyaartiidii beryahanba ayaa mane iyo dias iyo waxaa loo bogayba iyo saalax arcidaan weryahan badnaa ya arcidaan weryahan badnaayo war waa ku sheeg war kuwan ilaahay kaa qabanayo oo maalinta laga jibinaya mooyaane nimankan gabar malagu karaayo iska dhaaf kuwan brighton brighton haba ugu fadhiisan adoo man city ah iyo adoo mucaarad ah ha isugu fadhiisan brighton brighton waxay kaba karaan malahane hay-adaska anugu daalin waxa kan ya lewis dias baa goolka hore bilaabay 19 daqiiqo ciyaarta maxamed salaax ayaana penalti xijiyay laba gool iyo baa lagu garaacay ujeeda liverpool akhliya meesha ka socdo kulan kasta jawaan dhafar gool badani dhalinayaan goolkooduna ilaashanayaan clean sheet-ka muhiim weeyaan inaad shabaq aad ilaashato goolo badan dhalisa muhiim ayuu ku yahay sababtoo ah haddii horyaalku labada dhinac man city iyo liverpool xagan way isda ordayaan haddii isku dhibca la noqdo xataa si liverpool waxaa saacidi doona farqiga goolasha ee saacidi doona horyaalku ku qaadi karaan hal mar bay dhacday taariikhda premier league in farqiga goolo horyaalka lagu qaado man city baana kaga qaaday man united marka cidahan ayaanta waa soo dhigteeno city adigay ku taallaa war manchester city yow adigay ku yaalaan hawsha ku taallaayo oo kolay isniinta waa inuu crystal palace la ciyaarayaan kulankii hore man city waa la garaacay vieira waa ka hoos bixiyey wariyaha vieira kooxdaadii hore maxaad u yaa u wareeriraysaa niyo wabeenka isniinta waa arki doonaa haddii city habeenkaas haday ku faan haddii saddex dhibcooda loo soo jirsaday mid mar kale bay liverpool hadana toddobaadkan ciyaari doona arbacada arsenal bay la ciyaarayaan wareer arsenal haye nimankii bale helayaasha idin soo socda heeyaahe yaa hal habeen waa orer man city idin taageerayaan waxa weeyaan maalin la wadareer liverpool waxay u walaayad saarteen kooxda kubadda cagta united waana tii lagu kala baxay oo meel la saaray man city marka arrintan waa la soo wacayaa waryaa arteto war waxaa kula hadlay waa guardiolo ninkaad caawiyaha u ahayd city nin hadii cimaamada niyo nimanka ma igareetida buu leeyahay yaa beryahan arsenal muruqaa soo galay baan isleeyahay laakiin kolley waxay la ciyaareen waa wax laga qaban karine bal war arki doonaa habeenka arbacada waan ku tagaynaayo kolley ninkii saalaxna waa laga yaabay 20 gool premier league inuu gaaray ya maxamed saalax waa markii afraad wayhiisa 5 sano liverpool uu joogo 20 gool ayuu gaarayaa ninkaana liverpool hadii shiis ay ka sixilaaday ka war wuxuu rabaa isa siinayn ka war wariyaha idinka liverpool wiilkood cadaalad daraynaysaan wariyaha saasuu idinku cimaamadayaa idinku wariyahan 20 gool hadaad haysteed wariyahan 20 gool aliyow hadaa istoriyaalku waad qaadaysaa kooxda reer qaadis ma taqaanaa waa koox haysta 20 gool aliyow maxamed waa 20 gool aliyow wayaan saasoo tahay ad city 20 gool uu joogi jiray weera uu joogi jiray kanu 20 gool garansi uu ku dhalla xiliyeed kasta marinka bay hadda waxay rabaan wuxuu raba ay siineyn inuu baxay u badnaan doontaayo warar badan baana kaga haya habeenka horteyna ah kariibsigu iyo sheekooyinka ugu eegi doono 20 gool waxaan u gaaray marka 5 sano liverpool joogo afar ka mid wuxuu dhalinayay 20 gool 20 gool 20 gool 20 gool mid kale saddexdii xilciir la soo dhaaf maxamed saalax uu liverpool siinayay premier league xilli ciyaareed kastaba 3 gool ka badan bal fiiri xilli ciyaareedka 2018 wuxuu u dhaliyay kooxda 32 gool waxaanu caawiyay 10 gool tomisdeetumisagaalka wuxuu ku xudhuray 22 gool 8 buuna caawiyey 22 yaa 20 gool ba imi ku dhaliyey 10 gool buuna caawiyey war ciyaaryahan liverpool ka tirsa taariikhda hadda hal mar sameeyay ma jirto waxaas yaa wax aan reeday wax ka badan hal jeer cid sameysay xitaa mala liverpool wax ka badan hal jeer cid ka sameysay mala lagu leeyahay ninkan ninkan 3 jeer buu ninka sameeyay xilli ciyaareed kasta 3 gool ayuu ku xudhuray siinaya horyaalka kaliya caawintii gool isla markaas isku daro lix ciyaaryahan baana taariikh ay dhacday premier league in 20 gool ay dhaliyaan xilli ciyaareed kala duwan ya afar xilciyaareed kala duwan iyo ka badan waxay dhacday kaliya inay sameeyaan lix ciyaaryahan baa premier league waxaas ka sameeyey waa afar xilciyaareed iyo ka badan oo kala duwan 20 haddan xilciyaareed kale 20 haddan 20 kale iyo ka badanay waxa sameeyey kaliya lix ciyaaryahan bay ahaayeen Ali Shearer Sergio Kun Aguero Thierry Henry Harry Kane Ruud van Nistelrooy iyo Maxamed Salaah waraga kaliya ee kabtaas gashtay weeyaan taariikhda Alan Shearer 5 jeer buu sameeyey waa ninka 200 gool ku hoggaaminayay weyn goolinta premier league taariikhda ninkaasina caadi maan u ahayn 5 jeer kala duwan ayuu 20 season kasta dhalinayay macna Henry 4 jeer buu sameeyey Maxamed Salaah Kane 3 jeer buu sameeyey Maxamed Salaah 3 jeer buu soo marayay Salaah markii nin caadi ma ahan
waa nin khatar badan, waa ninka aadka looga yaabayayo. Waliba marka la fiiriyo taariikhda Liverpool, marka la fiiriyo hal Steven Gerrard baa salaax kaga fiican in Liverpool goolal badan lagu lug lahaa, yaani goolal badan la siiyo, goolasha Liverpool ninkan iyo goolasha uu caawiyay, marka la isku daro lug laanshaha gool taariikhda hal Gerrard baa ka badan. Yaa ogon Maxamed Salaax wax yar buu Liverpool jooga, Gerrard waa cimri soo jooga Liverpool. Kani Gerrard barku Liverpool u ciyaaray 200 meelba ciyaar Premier League, wuxuu Liverpool u dhaliyay 120 gool, waxaan u caawiyay 92 gool. Maxamed Salaax bal fiir iminka 183 ciyaar uu kooxdu u ciyaaray, 105 gool uu kooxdu u dhaliyay, 43 gool lama taqaana uu caawiyay. Marka wuxuu la mid yahay iminka ninkii Robbie Fowler ahaa. Marka Maxamed Salaax nin caadi ma ahno, waa nin Liverpool ay tahay inuu wax horay u yeelan. Falanqeyaashu waxay leeyihiin wiilka waad xasdaysaan, waad bahdilaysaan. Maxamed Salaax wuu qalmay leeyihiin wixii uu qalmay ciyaartooyga Ronaldo iyo kuwii la midka oo dhaqaalaha badan la siiyaa. Marka waa ka mid ka Liverpool hal gol xataa lagama dhalin qaybta kooda ciyaarta 14 ciyaar soo dhaafay tartamada oo dhan. Nimanka ayaantan difaacooduna shub waadiya dhaliskoodu waa ya kuwan ibiish mid kala duwan biishi afkore sunka tahmo ya suntu dhaxta sun wax disha ma ahan maanta waa aqtada saan loo maraa lagu xoodina yahu kuwaas daydaydina sa u fiirada akle de kamera lagu duubi lacab sa ani kaliya qolka isugu jirnay iyo telefoonka saayney sa yaani markaan saas dhahay samarka macna biishi magac isu sheegaa taa inda waxaan ku kuuray xun baan ku kuuray dad muuqaalka arki lahaydeen waad la yaabi lahayd saad biishi macnaa agteeda blockade ugu tahay wax ma noqonaysa arabtaas waxaan rajibis baan galnay war arabtaas xabad ma noqonayso dad dhintay lagu daalay waa saddex gool tumi wala hadda lagu dhalna madrid ku baashashay kuwaas kuwa ka yahu naymar arule iyo mbappe imaasir ule arnaga amo nimankaas waxay ku xidhmi taqaana waa iska wariyahan fiican mooyaane iyagu dhan ma hadda kor ku sheeg war nimankaas dumaash deen ka fiican dumaash deen ma taqaana war ma maqli miyaad oo galabta beer u socod war iyo dumaash deen ka soo toosay wajiga inta ku aadan qoortay wajiga inta ku aadan dumaash deen allah macna yaani maaj dadka indhaha arkayaan shaarku wixii ku hoos qarsan moogta waba ka qarsoo yihiin moogtaay hadii xataa ay dhiiqa kaaga taala xataa surwaal koostiis waa caadi dumaash deen ku inta wajiga ku aadan baas kana naashaysa mid madaxa toosinaysa waa dumaash deen inta dadkii dhawda qabanayaan wayaan bii shil u sheedan dumaash deen ka si fiican tahay dumaash deen ka bisle ka fiican tahay meelooda kala fiiri muxuu ahaa hebelow diyaalow ee kambalow kambalow kambembe al wulayahay iyo maxaa lahaa ee wax lay sheegane barades ya khababa khajaja markinis oo dhexda ka ciyaar jiray difaac lagu cadcadeena maalinkasta horta carab maxaa ka qaldan dhaqaalna waa haystaayo weli kooxdaas marka dumajdeeg la ka fiican tahay mooyaan war kooxdaas dad dhintaya meelaha qaar ku jiro ya abu diyaalo maxaa waa lacagtaas waa haystaa abu diyaalo weli ii sheega iyo kood dariil lahay iyo maxamed walla kaad liverpool baa ka hadlaysa maxaa kugu qacay war nimankaas cimaamad ma lahayaa qayd nimankaas markaan ma xusuusto yaani liverpool kusa xusuustay liverpool marka war difaacana shuba laga yahay weerarkana shuba war liverpool shi ugu khatarta badnayda arka waa fiiri diyas kulaha maxamed kulaha oo maani kulaha oo jota kadaa lagu keenaa ka war maxamed lagu bedelay war nimankaan nim dhib badan weeyaan war man city ay nimankaan ar city ku aamihiin kii idi dilaa ma yihiin ya city ay kii ku dililaha waa kuwan magacooda waa liverpool nimankan kuwii ku dil laha kuwa lay dhaqan karayaan baan isleeyahay niman kaloo ku dhigma oo ku celi kara lagama hayo halka yaasna waa ka goolka labaad liverpool imuu ku dhaliyay norwich buu ka dhaliyay brighton buu ku daray ninkan su u shuqulaynaayo oo wax kaleynaayo uu u soconaya ani maantii dalbanay waxaan dhihi jiray ninkan haddii kusoo darsadaan walaalayaalow beerihiin iska falano waana kasta laga xaxaawiye kuwii horaa wax laga qawaaya kan lagu soo dara war wali wax laga qaban kariye war sidi iska jeer habeenkaaga war waa ka inta wararki bal hadaan wararka xaqiisu aadnana habeenku waxyaabaha ugu waaweyn ee waxa kamida iyadoo ciyaarta gordhow man united ay ciyaari doonto ayaa la tilmaamaya david hayn uu caawa ku fidantii ku maqnaanayo sida warku sheegayaano master dean henderson ayaa gool gali doona waxa la rin ninkoo maqnaanshiisa ya ninkoo iyo farxadiisu tahay dean moogtahay digay ugu dhaafi waayo marba asagu la dhihi rabay dean baa laga dhigayaa gool haya united laakiin digay daadintiis marka la arkay waa nin cumadiis la haysan kar waa nin odaya mid kale man united way ku nooleyd digaay ma aqaan caawada meesha loo wada nimanka kan ya david la hadis minu dhawma noqon kartaan isleeyahay war meesha ninkan baa ilaaliya mooyaan waba loo yaabi lahaa iminku waxay war ku sheegayaan odagu covid-19 baa laga helay oo caawa inuu ciyaarta seegi doono baa la arkayaa oo wargeysyada qaar ayaa sheegaya ninkan covid-19 laga helay marka sidaas daraaddeed waxaa la filayaa inuu dean caawa gool ku gali doono marka master safe wuxuu ahaa ninkii ciyaaruhu badbaadin jiray gool badanoo caawa inuu seegaya baa la arkayaa midda kalena warka ugu weyn ciyaar wuxuu yahay roman abramovich gabi ahaanba waa laga joojiyey ama yacni gabi ahaanba laga saaray inuu yahay daaratirnimadii kooxda chelsea premier league xiriir kubadda cagta premier league ama gabi ahaan kubadda cagta premier league ayaan hadda u aqoonsaneen milkiilaha kooxda chelsea ninkan abramovich aan loo dowladda cunuqabateyn saartay iminkuna premier league waxay yidhaahdeen si cad u xaqiijiyeen in ninkan ay ka joojiyeen
lahaanshaha kooxda Chelsea imigu marka kooxda si dhaqsi buu ku iibinaya Abramovich ku waxa lay wadankan ya wadanka waxa kala iska baxba lay baasha madaxweyne ka matid baa lay kooxdeena faraha ka qaad bay leeyin hadda daaradda kooxda Chelsea ninkan ma ahan baa lay gabi ahaan ninkan ma ku lug lahabay taagan Premier League ninkan ninkan jersey waa leeyahay ma maqli karnaa yiraahdeen gabi ahaan waa marka laga la war yani laga joojiyay lahaanshihii daraktirnimo ama lahaanshihii milkiilinimo ee kooxdan maadaama ninkan Putin saaxiib dhow la leeyahay leeyahay runtii kullay 2003 buu ninkan bilneerka kooxdan yani la wareegay waqtigiisa Chelsea wax badan buu qabtay imigu Premier League xaqiijiyay ninkan ma taqana kooxdan shaqo iyo shaqo ku lahayn hadda laakiin Chelsea iibkeeda ayaa la diyaarinayaayo waqtiga soo aadan marka Romanka saacad kasta waa lagu duulayaayo xaaladu marka Chelsea idin ka halkaabay maraysa laakiin warka farxad wuxuu yahay Chelsea rag kale ayaa laga iibinaya inta sida ayaanta lama haysanino waxa weeyaan kooxdu isku burburi rabtay marka waa kaayo ninkii waa la carqaladeynaya ayaantano waa waxa weeyaan adduunku dagaal waa la diiday moogta adduunka qac iyo qabac iyo qajac saacadan iyo sagaashanka kale lama macquul maahan shuqulgaalka xataa qorya dhigay 100 sano ka hor hadii saacadan qoray qaad cidii kan caafimaad ma qaba Putin ee wixii xulafadiisana ba aan joojinay leeyin marka maadaam Putin uu ordi karin jalsa ku jirta meesha taro madaxweynaheedii la racdaynayo la ciqaabayo la cuno qabatayniyo iminkana waxa la leeyahay madaxweyne kooxdan uma tiido marka xaaladu jalsa halka bay maraysa laakiin warka fadhaddu farxadan wuxuu yahay ninka waa kooxdu iibinaya mid kale war weyn ayaa sheegaya oo ku aadan City in ay gabi ahaan baqar ka usaan tahay la wareegay dahalan kiin bay ku daash sanad kala soo dhaafayo dadka way City way idin waashay la'aanta weeryahan bay Premier League saacid ku waalayaan waxaan ayuu kasta maxaa laga qabanaya aabiba ma soo ciyaari jiray inji alfinji aabiba halkaas soo joogi jiray marka hala mar wuxuu xaalada qiimeeyay man city u soo baxday wargeyskada times wuxuu leeyahay man city waxay diyaar u tahay inay la kulanto yani ay siiso hala wax walba uu rabo waxaan la filayaa in 130 milyan arkiisa ku dhamaayaan xilli ciyaareed soo socda waliba warka waxa inta uu ku darayaa war exclusive ah oo ay warbaahintu Ingiriiska weyn qorayaan ayaa sheegaya in man city shiiska ay kula wareegayso blockbusterka halan uu ma taqaana gabi ahaanba uu gabagabo marayo oo xataa City la leeyahay heshiis shaqsi bay la gaartay ciyaartooga iyadoo Borussia Dortmund iminku ay ma taqaana yacni aad ugu walwalaysa arka ciyaartooga oo ay aamineen baa leeyahay ninka kan uu Sheikh Mansuurobay xagga ay Man City qabtay waa wiil 21 sano jiro Real Madrid iyo Barcelona baana wada doonayay ya Real Barca ku dhibley ka tahay mooyaan iyagu qorshe kale leeyihiin oo marka aragtay Benzema uu wax dareynaya oo aragtay finishka jooga hal ha Mbappe baa ka maqan marka iyagu halan ma jirto ma ku jiraan inta badan waa la halaynaya mooyaane inta badan waxa weeyaan Barcelona iyo Baabac ayaan kan xilayna Haaland kan ku soo dareenay ku hayaa mooyaane hadda Haaland waxa uu ku sheegayaan in dhankan iyo Manchester City uu qabtay ittihaad uu ku biiray kooxda ka dhisano marka waxa weeyaan koor ku leeyihiin City aad bay ugu dhowdahay la wareegida wiilka kan Haaland waa BC City uu soo joogi jiray Aguero bedelkiisa uu noqonayaa xilli ciyaareedkan waa ninkii 16 ciyaar 16 gol Bundesliga uu dhaliyay 14 ciyaar uu ciyaaray wariga markasta goolashiisa iyo kulmadiisa goolashiisa ka badan kulmada uu ciyaaray waa nin fantastic ah xaaladu taa waa taa mid kale Lukaku waxa la sheegay in uu xataa mushaaraadkiisa dhim u dhimaayo si bir Inter Milan oo dibna ugu laabto ninkan iminku waxa jirsi uga qaata 305,000 ninkan markuu wuxuu islaahaa Premier League ka shaqulay laakiin markuu idii Premier League yimaadaba zero ka noqdaa Premier League ya ninkan hadduu Premier League yimaado burhaan si kuma shaqeysaba tiriyani waa nin ordayo shaqeysanay buu ahaa hadda waxa la leeyahay ninkan waa kaga dhamaatay kooxda Chelsea ayaantan xataa keed buu kaga jiraaba kay Havertz baa laga doorbidaa waxa weyn warku leeyihiin in Lukaku uu doorbiday xataa si uu ugu laabto Inter Milan inuu mushaaraadkiisa 305,000 uu dhimo ayuu doonayaayo ninkan halkan waa ku wareerayo mar dhawid bayna ahayd markuu yacni ninkan haraad uu sheegay inuu ku laabanayo talyaaniga maalin weed xataa is qabteen kooxda Chelsea ninkan la ciqaabay marka xilli ciyaareedkiisa kooxda England aad buu jahwareer ninkan u yahay iyadoo ninka kan uu ma taqaana xilli ciyaareedka kan goolashii laga filiyay aan la iman markuu Inter soo joogay gool badan buu la yimaaday isagoo 64 gool dhaliyay 95 ciyaarood hadda Chelsea waa ku wareersan yahay 11 gool bis buu dhaliyay 3 ku ciyaarood marka Lukaku si walbo Inter ugu laabto xataa mushaaraadkiisa u dhimaayo leeyahay taana waa taa xilli og yahay jirsada kabtay karintay ka socoto kala orod ay baxda ka socoto la kala orday ciyaartu qaar mustaqbalkoodu xataa uu qatar ku jiro kooxdii inay shiida waa laga yaabaa walow xataa madaxweynaha cusbadeed jirsi gataan xataa roman kale inuu soo marayo roman ka oo kale inuu soo marayo jirsi loo maleynayo marka waa ka Mbappe waxay war ku leeyihiin isaguna isbuuca soo socda ayaa la dhameynaya ku biiridiisa kooxda Real Madrid xaalad dambe ayuu ku biirayaa laakiin Mbappe ayaa ku dhawaaqay inuu leeyahay go'aankiisa inuu bishiisa ka baxayo qolayaha carbeed waxay isku dayayaan in ninka ku xalay ku qanciyaan kooxdu laakiin hadda wargeysyada kubadda cagta waxay caawa leeyihiin ugu dambeyntii Mbappe wuxuu go'aan ku gaaray isbuuca dambe ma taqaana warkiis inuu u cadeeyo bixitaankiisa kooxda waxaana la sheegay inuu taadan cadeyn doono ku biiridiisa kooxda Real Madrid laakiin waxa warku inta ku leeyin laakiin warku wuxuu inta ku darayaa in hadashiiska la shaaciin doono ilaa inta kale maxay lama shaaciin doono maxay dagaal baa dhacaya
isaga shiiq is qabsan shiiqan du bar waxa arudo ninka inta kale waxa wax tamii ciyaar isbuu dhahayaa laakiin waxay war ku sheegayaan in ma taqana heshiiska ninkan iyo Madrid uu goor horeba dhici doono isbuuc dambe ayaa la filaya laakiin si rasmi lagu wada dhawaaqi doona leeyahay si ninkan iyo kooxdiisa inuu dagaal markii ninka kan kooxdiisa la reebay habeen dhaweed niyad aad ugu jabay waxaan leeyahay wariyaha ninkaadan garaaci karin isaga xaggiisa la maraayo qolyaha carbeed wax ma tarayaan BG qabowga wax barafka ah wax ma tarayaan wax reer warkaalay maw boqoradii jamliig waa ku baahan baan leeyahay marka Real Madrid waxa leeyahay inuu aad bay qar kugu saaran yihiin la wareegida Kylian Mbappe mid kalena iyadoo xataa BC diyaar u taabal leeyahay in directorkooda xataa ay bedelaan oo ay ku bedelaan Fabio Patrizio oo iminka Tottenham jooga maadaama Leonardo kooxdiisa yani Leonardo intuu director kooxda ka yahay kooxdu sanad kale hadda ku guuldareysanayso yani ku guuleysiga ciyaaraha jamliigu ilaa kooxdan lacag lay fardhisaayo lacag badan bay bixiyaan haddana saas oo ay tahay kooxdanu marka Yurub la joogo wax ay ka yihiin malahano waka la soo reebayo sanad walba hadii ciyaartay weyn haystaan marka dareen tartaa inuu bedelaa shiiq laga yaabayo taana waa tabniinka Spurs u joogay lagu bedelo mid kale Patrick Crouch wuxuu aaminsan yahay Liverpool in Mohamed Salah ay tahay in ka dhigto ciyaaryahanka ugu qaalisan kooxda historiga Mohamed Salah Liverpool waa furinkooda dhaca laga yaaba heshiiskiisa wuxuu dhacay lagu la saddex kulan wuxuu u muuqdaa inuu yani ciyaartooga u leeyahay tusaale uu hadlay waxaanu sheegay in ciyaartooga Liverpool intii karaankeed u soo marnitay laakiin ciyaartoogu uu diidan yahay buu leeyahay wakiilka xataa oo waxaan arkay Salah oo isna u muuqday inuu hanjabayo dhahayana waa socona hadii wuxuu Maxamed u qalma aan la siinayn marka ciyaartoogu wuxuu ka digayaa in Maxamed ay iska lumiyaan marka hadda sida warku sheegayaana heshiiskii ugu dambeeyay Liverpool u soo marnitay ciyaartoogu wuu diiday oo dhaqaale yar bay ma taqana yani ninka soo bandhigeen ninkan wuxuu raayay in la siiyo mushaaraadka sida Kevin De Bruyne oo kale iyo Cristiano Ronaldo ninkan wuxuu doonayaa ugu yaraan in la siiyo 400,000 mushaaraad isbuucin la siiyo Liverpool hata wali cidna maanu siin marka Liverpool wuxuu isleeyahay ninkan da'diisa ma soo waasi socotaa isdumeeyay buu galayay ayuu joogaabe ya marka Patrick Crouch lagu wuxuu ka digayaa in Liverpool iska lumiso ninkan khatarta badan ee Mohamed Salah kaasoo tani markuu Liverpool yimaada ka caawiyay sano horyaal la'aan xitaa Champions League u qaaday oo tan markuu Liverpool ku soo biiray 2007 Salah Liverpool u qaaday Premier League Champions League FA Cup UEFA Super Cup Club World Cup marka nin caadi ma aha waliba durba 27 gol ayuu dhaliyay 4 ciyaar oo Liverpool u ciyaaray xagaaga kan isagoo 10 gool oo kalena caawiyay marka ninku nin caadi ma aha marka laakiin Mohamed Salah waxa Liverpool uu jecel yahay mar walba inuu halka joogo uu jeclaan lahaa laakiin mar walba heshiiskiisa ayaa muhiim ah oo yacni siduu isagu rabo in loo yeelo wuxuu leeyahay Mohamed Salah anigu waxaan galo iyo waxaan gudbo ogtiine war anigu ila meel dhiga ciyaartooda dunida mushaar baa la siiyay yacni meena qiimeyn yacni Mohamed wuxuu rabaa yacni in la qiimeeyo loo qadariyo ciyaartooda weyn falanqeyaashu wuxuu ku leeyihiin Mohamed wuxuu u qalmaa ciyaaryahan weyn inta la siiyo u qalmaa bay ku leeyihiin marka Maxamed hadii xaalkiisu wax iska bedeli waayo xagaga dambe waxay noqon kartaa duxaga wax free bixi lahaa ilaa xagaga dambe iska baxa laga yaabayo taa waa taa mid kale United waxa la sheegay inay hadda heegan u gashay wareegida Thomas Tuchel oo ay tobaruudo ka dhigi karaan baan leeyahay runtiyo waliba ninka Ralf Firaada ayaa ku riixaya Manchester dhahayo ninkan baa Ahmed lagu leeyahay macnaha Jarmal walaalkiis Jarmal kale uu ka caawinaya kooxdu inkastoo Pochettino iyo rag kale la xirinayo Ten Hag iyo la xirinayo kooxdu waxa warku u weyn sidoo kale leeyahay Man United sidoo kale waxay in dhagaar ku hayaan ninka Thomas Tuchel kaasoo markuu Chelsea tagay durba guulo wax ku oola kooxda uu la gaaray isagoo ma taqaana ninka kan durba Chelsea kooxda la qaaday Super Cup la qaaday 14 bilood oo Stamford Bridge joogo kooxda wax kastuu ka sameeyay Ralph markuu wuxuu leeyahay baa leeyahay wariyaha ninka Tuchel hal keeno Ralph iyo Tuchel waa dad saaxiibo bari iska soo ciyaari jireen isagoo xataa maqaaxi ku gaday Jarmalka oo yaani maqaayad ka shaqeynaya ayaa wariyaha kaalay kale tobaran ka dhigaya baa rimina abal weyn buu ku leeyahay Tuchel ninka Ralph yiraado isagoo meelaha maqaayadaynaya baa la soo qabtay warkaali meelaha hase xameynino meelaha cunta cuntayn inay kaalay tababar baa lagaga dhigayay oo warin abaal u hayo iminkuna abaal kale u galayayo Red Devils uu ku turay baa leeyahay maadaama Chelsea xaaladdeeda haday adkaato u rabo inuu isaga baxo ninka la yiraahdo Tuchel marka Tuchel Manchester series bay u doonaysaa baa leeyahay taasna waa taa xilli warka ugu weyn sidoo kale habeen ku yahay in Bayern Munich ay ma taqana ninka u ciyaaro Roberto Lewandowski Barca ay doonatay Barca waxay ogaatay baa leeyahay haalan inuu durbashis la sii gaaray City oo heshiis bulak booster uu yaanu yaani heshiis inaba aan imaamadiisa la iskari wayaan arsti wariyaha heshiis maxaa laga qaban karaa hadda wasan wax looga qaban laa dadka dhanjaba jaabi ka dhigan yani ku baashaalayaan oo horyaalka ka dhigan faransiise hadii horyaalkan u qaadaan waxay taas ka dhignaan kartaa 5 sano oo la soo dhaafay 4 ka mid horyaalkan aan qaaday ka dhignaan doonta maxaa horyaal faransiis lemo dadka dhanjaba jaabi inay kariyaan soo wax ka cad maaha jaabi jaabi wariyaha aan dadku u dhigooyin ka war jaabi jaabi wariyahan la'aana dadka dhan jaabi jaabi laga dhigay oo lagu baashaalay marka kan haday qaadato waa loo yaabaa war nasiibad leedii Man City wariyaha ma qaadato mooyaan kuwaas wariyaha siinay la looma noolaan lahayn Guardiola marka waxay war ku sheegayaan Barca waxay u jeesan doonaan baa leeyahay wareegida Roberto Lewandowski maadaama Haaland dhanka hadii uu City xageedo maro waxay habeen war ka soo baxay leeyihiin City hadduu xageedo marinka kan Lewandowski bay u jeesanayaan baa leeyahay ninkan Polish ku waa 16 sano jir heshiiskiisu wuxuu dhacay lagu la saddex
هذا نو شيسك لوكر حاجه دامين بايرن ميونخ في سحبه الدونيان ما دام حاوك خيغو فريق وكوخو كغه بخي كرو الا هادن عيارين وخو كان اخسين الا هاد انو ودا لا بلاابين او شيسك ردينا حل عيارات كان كلين كان افرت لوغول ايو دالي سدشان ايو نعاويي يا ونين انما يعني عادي هينو ولا بسدح دي حل عيارات او لا سو دافاي بقول افرشن قول للي معناه بقول طلب عيارو عياره حل عيارات كان نكو غولش بدا جبليغو ونكو غولش من ريالدا ونكو غولش من ترتمو دودن nigo dhin laadi maaha marku waxay war ku sheegayaan barcelona waxay u jeesan doonaan la wareegida londoski hadii man city xageeda uu maro ninka la yiraahdo halan mid kale oo falanqayaashu ay aad ugu caroodeen yaani taageerayaasha kubada cagta ay aad ugu caroodeen ciyaartoyga hore kooxda man city richards oo bariyahan falanqaya ah hadda riibu ka yaabay habeen wadwad ogeyd ma champions league madrid ninkii uu ciyaaray benzema waa qadarigay hadriga ayuu dhaliyay habeen kas kali ma hada inuu benzema laacib yahay qarnay maya inuu benzema laacib ahaan oo weyn ha waan ognahay هادي ريتشارد سكور هادي يري هاد دلم بقرين بنزيم لاعب هاي نيك ما عرف ما تخاف تاكلاش وحي ليهين يا وروحي ليهين وفرنغي وحما ان ايف اركينو هادو هاد دلالي هاد دلم بنزيم وقال لاعب لاوي هاي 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 يا وري كان ماشي لا غير عديبه لي كان سيتو سو عياري جير في رويدا حكم بيلينو اسو بري يور شبو اه سيتي و عياري جير تشارس بنزيم حتى يعني نيكا فرنسكا بيز محرداي اونري وفرنغيني سو حتى يجيمي سو دفديني ريب جدا وجيسا حناقه كموقدو oo hadu waxa leh jimmy richardso hada macnaa daacad may ka tahay hada leh ma barluysa bizim la inuu yahay macnaa be ilm ku dulee ka maraysa henry mujda ku ceejiya walaa hada daacad may ka tahay niyo richardso ma leh bizim hada leh u qiroysa leh macnaa oo ninka kan habeenood markuu hadrig dhaliyay ayuu ninka kan wuxuu leeyahay hada leh aamino uu richards ninkan uu yaani ku heer yahay sida harry kane oo kale iyo sida londosio kale hadalku wuxuu ka bilaabay Richards oo yiri ya hadda bis buu qanciyay hadda buu yaan isoo jiitay hariba ku jaabay oo hadda ninka hadda leeyahay buu qanciyay bandhigiisa ciyaar yahannimo markaas uu Richards wuxuu ku jaabay ha kali dhexdi bilaad la soo dhaafay laba ninkan ugu qanciyay inuu yahay ciyaariyan ku heer ah Harry Kane iyo Lewandowski inuu dadkaas ku kabiyaa yaani uu heerkaas maray dhexdi bilaad ugu dambeeyay buu ogaaday uu leeyahay ninka yaani xirfadiisa inuu ragaas ku heer yahay hari markaa wuxuu ku celiyay oo hadda cabada leeyahay ما بقى إلا هذا هاي النينكا بنزيما عاول ما تقاتل اللاعب هاي ريش رحوك جوا ها لعدي بلاد لصورة في اللي معناه ما تغنى أن أقاتل الله إنك كان هنري وحي قطة هاي ورر عافبات ما قطم الغوفة دي نيو سعو قرغة أسكتك بيرها فلو الله يمعنا يعني هدا بقى أدلا هذا يحل لقام أدلا هذا هاي بنزيما هدا لأن أقري سعير يعني مديسة يعني وحياب لويان ما بنزيما هدا لعدي بلاد لصورة في اللي معناه اللي قرنا إنو عيريا ويا بنزيما وان نينكا بروني قوح كستكا قبصدي وان نينكا سدح بقول إساقال قول لي ويسا وان نينكا بقول إكوتي لح قول عاويي شام بقول سقاشي لبع عيارو عياري مدريد وان نينكا سدح بقول إساقال قول لليي وان نينكا دليي قول الله مير انتو هنريكا لي ويسا عيارة حول إيكوح تاني مركو سوى بيريال لوكو سقاكي ليون وكاكا سوى بيريال مدريد وان نينكا مدريد وقاضي لبع تنكوب ولبع أفر تشابليوك ويهي وانيكا حل هل حل عيارات اي دعده هدا كورس دي لو قول دي لبا كنت بيكو كنت بيلبا دي لكن هدا حقاقة كان بو قولش دا فكرة يعني هدا بالفيري سدحني سيسان لصورة في مرسدن ودالي مرات تدو دالي مرسدن بو دالي ايبك حقاقة كان اول ريدي سدن بو جوغابا سدن سدح عيار وعياري تاغير ياش وحيلين كانوا فنغيي وحما ايفان اركينو هدي مولي ساعدانا بيزي من اللاعب يهدن اوغادو لايا بيلينو وانيكي والغوكا عيو عياري وانيكي تاري